maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday jamaal yaasiin xasan oo ahaa darawal gaari ka shaqeeya kismaayo iyo muqdisho kaasi oo maxkamaddu ay sheegtay in jilib loogu soo dhiibay agabka loogu dhuunto diyaaradaha arigeeda maalinkii iyo habeenkii agabkaas oo loo yaqaano emergency space blanket si uu u geeyo suuqa bakaaraha balse loogu korbaxay oo aan loo sheegin cidda iyo meesha saxda ah uu geenayo sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ciidanka amniga ayaa darwalkan ka soo xiray deegaanka xeelasha biyaha sideedii bishii meey ee sanadkan labaa kud abaatanka baaris dheer kadib xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsatay mudaynta kiiskan waxaana laga ogolaaday bia oo waqhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay jamaal yaasiin xasan shan sanooo xabsi ciidan ah sidauu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunkan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo aadaya xili deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabelle uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda soomaaliya iyo dagaalamayaasha al-shabaab dagaalkaas oo mararka qaar dowladda soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageera ay duqeymo la egtaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan al-shabaab dowladda soomaaliya ayaana caqabad u aragtay agabkan loogu dhunto diyaaradaha arageeda maalinkii iyo habeenkii kaasoo carqalad ku noqon kara duqeymaha ay fulinayaan aadan cali axmed shabelle t v muqdisho